اقتصاد مغشرة لمشاهد هوا عاد دفتا لما كنا بدين تكاها قال دكي بنجيد اليو دواج اليو مع الهاد قابل دفتا يو سكال شوها فهو عانكو شاقا قفحة بشخصية لها ينا قال دلوينا ايا صنكو شبي مركا لبقو فنوا كل ما تقل لها صلبقو فنوا دالا عواية حوالك لا تيقون وكو سبادو والله بين مركا وحيد انتنا لها الله هو حريص وحيد او انا هلا عافيه حاله دي قد ما شاف كده في راسه واي توت اف ما كان صاف لي وا غور محلقا كده وانا ولا دي وا شال غلطت ولا لا سنت لو شو عيال كاسي محيتا والله وقت يا دنا انا بس كان بس كان بس كان في الحياه كل بو سن او ما كان كو شيغا حد ددك كدنت دويده بيا ولا حتى لا ددك بيا ما ادن او عيالك سميسي الله اخي مركا دبلنا بيجي يا مطار الكربيا لغا غويل يري ددكي غلايا aan ku shaqana soo kiimikadii qaaday ay waan aadinba ee biyihii samcaala calama ahba nooc kaana qolba dhaqaatiir aday doonto ma weeradaad waxba kama ogeyn dadka markii wax yeloobeen miya la ogaaday in ceelku uu sameysan yahay mise kor loo ogaaday ma kor loo ogaaday waxa dhaw biyo looga saaray dadku galaanaba waxa ahay in biyo ceelka laga gooyay in biyo sameysan waa loo ogaaday soo toona kaana weli ma weeyo sameysan ma kala loo biyo sameysan waa loo ogaaday dadna soo ku soo waan biyo way isbedelay ciilkaas biyaha ay ka cabeen dadka ee ku sumoobay oo tiradooda aan ugu sheegtay 7 ilaa 2 dhibasho halku ku yaala ciilkaas waxa ku yaala dhanka ugu wax ka jira degmada maxaas maasle tuulada ku yaala mise banaankeedu ku yaala tuulada ku yaala waanu ciilkaas ma ciilasha gacmaha lagu qodaa mise waa ciil motor ciil gacmeed aadi hoo waqaf oo la iskaabo yaa sumeeyo marka cid sumeysay ta yaa ka sumeeyna dadka dhibaatiina ay dhibaato walaalkayo dadka ay dadkan dhibaato kala dhaxay doob Soomaaliya ma sabab muslimo ma degan dhibaateena ma jira inna hadda xaaladoodu waa sidee dadka ma lidataa dadka dhaawacmay dadka dhaawacmay xaaladoodu walaalkayo waa la dhimiyo haa rabina lagu xiray marka xaalkoodu waa caswa walaa dadku waa deergaro oo isku tala galaan waxa uu sheegaa waa ay sameeyo hayaan waxay samayn karaan isku fiican isku soo ay samayn karaan hal ceel oo kaliya sameeyaan mise ceelal kale waa jiraan oo laakiin qofka ceel sameeyo ceelka ku sameeyo waxba ma jirto xaaladdu saas waa marka hore sidaan oo kale ma u dhacday in la sameeyo ceelal ku yaala deegaankaas oo dad ay waxyeelo ka soo gaartay degmada Baladweynaha ceel ku yaalo meel ka tirsan ceel helid ee sameeyaan ma laydo talaba qofad ku dhumatay waa asnaas hadda saaka soo todoba qof marka xaalkoodu waa sidee oo ma liitaan mise waa caafimaad qabaan oo waa liitaan xaaladdu waa la dhimo waa isbitaalada lagu dhimo waa